وزير كحريركا أريمها دولة ديغان كا سومالي دايتو بيا عبد الله محمد موليد أي حكومة دا سومالي لان إيا شعب كيدا وقبهاد نقاي سيدي أي أسور دويين مدحوينها دولة ديغان كا سومالي دا أدو حنو مهاد نقايا سيدنا لفي عاني نولاسور دويي وفتيك يجي كيميد ديغان كا سومالي دي سودوين أدو فقروح بادن بهايد أرنتنا وأرن تاريخية danka dhaqaalaha danka isku socodka bulshada wax weyn ka tari doona haddii la yiraahdo anaga ma taqaana waxa uu jirta 120 milyan dadka lagu qiyaasay shacabka deegaanka Ethiopia marka waxay taas ku tusaysaa idinkana suuqi inaad maartay haysan wax soo saarkii xagaagaana wax jireen la keen xagan marka bulshadu inay maartay si fiican dhaqaalaha isku yidarsato iyo wax fursad fiican u furaya haddii la yiraahdo marka in idinka ahaan macna ay ka yeeydo ku fadhida wadadaas anaga waxa noogu fadhida waxa weey waa jiidka kaliya iyo dakada kaliya ee degdeg wax uga soo saaran karno waxna uga soo deey karno aya noqonaysa marka mustaqbalka insha Allah taala waxa noqon doona laba bulsho oo si fiican isku xiran dhaqaalahana aad uu isku faa'iideysta dad isku xiran ma noqonna dad waxa weey ma taqaan dhaqaalaha wadaaga noqonna dad wada kobco oo dhaqaaluhu wada kobcaan hal mar noqon doona insha Allah goorba waftigu noqonayaa terapi maanta galabteena noqon insha Allah ayaa lagu wada hadii la yiraahdo xildhibaan Abdiqaadir Idaydo oo kamid ah mudanayaasha golaha guurtida iyo xildhibaan Xasan Shahar oo kamid ah mudanayaasha golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waad arkaysaan magaaladii Carafaad moodaa maalintii Carafaad moodaa dadku saaka may shaqo tagin Soomaalida Itoobiya jacaylkeeda ay u soo kaleen dukaamadu way xireen dawladdu xidhan ma jirto waa kalgacayl badriyow waxaan u maleynayaa kulay de isha macallina kulay deegaanka horka ay ma arkay caasimadu si qiimo badan baan u soo dhaweeyay waftiga uu hoggaaminayay madaxweynaha kililku ee dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar wasiiradiisi iyo waftiga uu hoggaaminayay baan soo dhaweeyay waxa leenay soo dhawaada meesha joogtaan waa caasimadiini ugu dabeytii tuqa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay ahmiyadda labada dal ay ugu fadhido wadada maanta la dhagax dhigay wadada maanta la dhagax dhigay muhiimadda u leedahay Soomaaliland Soomaaliland cidda ugu hoose ganacsi ay wadaagaan marka Itoobiya guud ahaan la yiraa gaar ahaan waa dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo wadada laga faa'iideysan doono 100 milyan Itoobiya waxaan leeyahay muhiimad fiican bay u leedahay hakiisana bay baaskeedii baa ku jira insha Allah ta'ala waxaan ugu rajay ku weyn ku qabnaa wadadaas markay dhamaato inay keeni doonto dhaqaale badan oo kordha ummada shaqaabuhu badan oo ummada Soomaaliland aad uga faa'iideysan doonto Badri Koosar Maxamuud Telefishka Aerial Hargeysa